بسم الله الرحمن الرحيم عاميشي انا شرفت له كوحيران شركة دا دلس ريال استيد ولا ليال سودة وادا كو قعمة فران كو سودة غلب فران سود اديك وفن. او ادين رالي قليا حد ما ولا ليال سيدان او غبرة تيمبا وحا ماان تمركلا ادين سو قدبينينا ewalaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allahu tacaalaa walaalayaal waxaa iib ah guri fillo ah waxaan hadda ku dhex jirnaa gudaha guriga fillada ah si aan idiin tusinno qolalka u ka kooban yahay iyo dhexdiisa sida ay tahay waa guri dhismihiisa uu maasha allah fiican yahay aada hore ka degaysid maaragtaa mutaneelkiisa safiitadiisa derbiyadiisa guriga sida ay qurux badan yihiin kusoo dhowaada walaalayaal waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo faah-faasan insha allaahu tacaala ee ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ka hadlo ama aan ku bilaabo meesha gurigan filada ah uu ku yaallo gurigaani waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishone waxauu uga sii yaallaa degmada kaaraan walaalayaal degmada kaaraanna waxau uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano wajeer oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada kaaraan isla markaasina ah xaafadihii hore ee magaalada muqdisho waa maasha allah xaafadaha loogu jecelyahay degmada kaaraan ayay ka mid tahay gurigan weliba wajeer waxau uga sii yaallaa ama u dhow yahay masaajidka caanka ah ee degmadaas si fiican looga yaqaano ee la dhaho ama loo yaqaano masaajidka xaaji laameer waa waddada ka timaada garoonka kubadda cagta ee qoob dooro jidka masaajidka jidka ku xigo ayuu gurigan ku yaallaa inaan walaal yaal tilmaan si fiican u fahanteen ayaa rajeynaa laamiye ahaan markii la dhahaan boosku ama guriga wuxuu ku yaalay meel istraatiiji ah waxa u dhaxeeyaa dhowr laami haddii aad doontay laamiga ka baxa jiirada ee taga liido ee qoob dooro sii mara waa kasoo geli kartaa haddii kale laamiga kale ee suuqa aada ayaa kasoo geli kartaa meesha ku aadan shalemiliibaan ama ex shalemiliibaan meesha lihi jiray e hadda laga dhigay masaajidka marka runtii boosku ama guriga waa gurig ku yaala meel aada u shidan hadababaa ka arki kartaan muuqaalada guryaha filooyinka ee dabaqyada ku yaalla oo xaafad aada u camiran walaalayaal haddii aan ka hadlo cabirka gurigan filada ah walaalyaal cabirka gurigaani waa laba iyo toban lagu dhuftay laba iyo toban laba iyo toban mitir lagu dhuftay laba iyo toban mitir ama doodisho bardoodisho hadba sidaa u taqaano gurigaani cabir ahaantiisa dhinacyada dhan wuxuu u yahay laba iyo toban mitir waa laba iyo toban mitir oo dhirir ah iyo laba iyo toban mitir oo ballac ah waa boos buuxa waana cabir macquul ah oo haddaba guri fillo ah oo aad aragtaan intaasoo qol ka kooban ayaa ka dhisan marka xagga cabirkana waa macquul waa guri hal qoys si fiican ugu filan qolalkiisa insha allah waa idin sheegi doonaa iyo inta uu ka kooban yahay guud ahaanna waaba aragteen marka walaalayaal kusoo dhowaada ka faa-iideysta runtii waa guri macquul ah aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah walaaliyaal gurigaani waxaa lagu rabaa boqol shan iyo toban kun oo dollarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waxaa la yidhaahdaa beec meeshu ka biloawday kuma dhammaado waxaa ka furan gorgoro boqol shan iyo toban kun waa lacagta laga bilaabay wixii macquul ah waa laydinka dhimaya insha allahu tacaala qof alla qofkii daneynaayo lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriiro haddii aad nahay shirkadda daldis real state waxaa diyaar u nahay inaa soo tusinno markaad guriga aragtid gudaha iyo banaankaba oo aad ishaada ku aragtid oo ku qanacdid kadib wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha allah waa laydin dhaqaaleenayaa haddii aad waddanka joogtolamarkalasuo xiriir imaaw indhahaa ku arag haddii aan maqan tahay qof wakiil ah soo dirso si lagaaga arko walaalayaal haddii aan u gudbo dhanka jidadka oo gurigaani leeyahay gurigaani waa laba jidle waxa uu leeyahay laba waddo sida xaafaddanba ay tahay xaafaddan guryaheeda oo dhan waxay ku fiican yihiin waxaa waaye guri kasta oo ka mid ah waa labajidle balloogyada ama lowatooyinka waxay isugu xiran yihiin aar afar guri afar guri kastaba waa isku xiran yihiin marka waxaa qasabka dhigaayo qaabka oo dhulka loo cabiray oo markaasi qasab ah in guri kasta uu yeesho laba jid marka gurigani waa laba jidle walaalayaal haddii aan ka hadlo jieedka oo gurigaana haysto guriga banaankiisan hadda wa aragtaan waa gurigaas geedka horyaallo jidkan weyn ayuu leeyahay sedka oo hormara ayuu ka mid yahay jid kalena dhinacan kale ayuu ka maraa haddii aan ka hadlo jihooyinka jid kalena waa kaasaa inaad aragtaan ayaa filayaa meeshaas dabaqyada ay ka muuqdaan waddo weyn waa waddadan tan kale tanaa kasii weyn haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa ama dhanka ay wadooyinka ay ka maraan walaalayaal wadda waxay ka martaa dhanka koonfureed waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed marka sidaas awgeed booska gurigan fillada ah waa galbeed ujeed isla markaasine ah koofur ujeed waxaa guriga laga dhiso booska nuucan oo kale ah loo jeedi karaa dhankii la rabo marka xagga waddooyinka waa heer sare jeedkiisana waa nuucaas aan u imaado walaaleyaal dhanka dukumiintiga dukumiintiga gurigaan walaalayaal waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran dukumentiga nuuciisana waa siyaad barre waa dukumentiyadii hore ee koobii sagaashankii ka hor la bixiyey xaafaddana dabcan xilligaas iyo xiliyo kasii horreeya ayaa la degay xaafadana dabcan dadka way yaqaanaan xaafadihii ugu horreeya kaaraan la dego ama xaafaddii ugu horeey ayaanba dhihi karnaa waxa uuna leeyahay rasiid iyo sabarloog orijinaal ah warqadaha kale ee muhiimka sida canshuurahaa ay u dhan yihiin waxaa diyaar unaha walaaliyaal haddii aad booskan ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyo in dukumiintiga aan kuu geyno ama laguu geyno taayo aan leh midda aada jeceshahay si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga walaalayaal ugu dambeyntii haddii aad eeriyadan ama xaafadan aad dhulku leedah nala soo xiriir waa lagu becgeynayaa iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir iyo magaalada hareeraheedaba haddii aad dhul ka ratid ama guri sidoo kale waan kuu helaynaa insha allah walaaliyaal